horaa waxaa loo yiri waayaha adduunkii iyo taariikhda ka weyn waxaa loo wakiisaa ninkii waaya araga fardiyo wadnaha fardiyo wadnaha fardiyo wadnaha isku qabo anuu waxaan la yaabanahay wiilkan la waayaha adduunkii iyo taariikhda ka weyn waxaa loo wakiisaa ninkii waaya araga yaa macallin maxamuud ka waaya aragsan hadduu ku waana qaadanayo war wadamada adduunka dadka waayeelada waa la xanaaneeyaa waxna looma dhiibti maalo horaa waxaa loo yiri war waayeel hadii la yeeli lahay dawacadu waxaro ma cunteen marka meelaan waayeel joogin wanaag kama yimaado ilaahow meelaan waayeel joogin hana joojinin ilaahow meelaan warase joogin hana joojinin war waayeel wax maqlayaa la rabaaye waayeel soo taagan oo dhagax yaa raba maandeeyo wadaadka la sheegayo maxaa waal waalaayo mawkuta badiisa iska raacdo allacambara war la ida war haddii waayeel wax tarayo macalin maxamuud waxaa ku facahay madaxweyne xaafi isagaana dibir seexato u dhigay marka in dhallinyaro ay ceerceersato waa mudankiis isagaana isbaday warwariye la yidhahda yaxye calaad markuu maqlay ahlusunaha dhahaysa heshiiskii waa ka baxnay wuxuu facebookiis ku soo qoray xasan daara waysi mukhtaar rawow weelay u baahan yihiin macalinka loo keenay miyuu ula jeedaa war wuxuu ula jeeday jeelka isku heshadaan waraadha war maysaane ahlusunna markay afka furatay oo toban warqado iska soo daba saartay oo ay dhaheen heshiiskii dowladdu waa nooga baxday madaxweynihii galmudug ahna wasiirka arrimaha gudaha qarafaan waa ula garama waraaq dheerna waa soo bandhigay asagay shaakir kala saxiixdeen waxau yidhi qodobadii aan ku heshiinna waa kuwaana balnala arka qodobkaan ka baxnay ha caddeeyeen waraadii ku simaha madaxweynaha galmudug wasiir qarafaan oo caddeen la yimid doctor shaakir caddeen ha la yimaada maalin kasta qaylo ma rabne war dad waalanaatiini madaxweynaha galmudug waa axmed ducaale geellaxaaf maantana hobi uu ka degay ee dhuusamareeb ma joogo warab waan guura hobiyo naga jireen ma ku soo dhaweeyey waa geelu geel fulay gaadhi maaye ha ka daba fulamiya war horaa waxaa loo yidhi labadii qutub sare ku heshiisa ugu dambeyn waa isqabtaan war cabdigariin guuleed madaxweynihii hore ee galmudug oo hobiyo ka soo laabtay waxa uu yidhi galmudug meesha ay ku socoto ma fiicnee si degdega wax loogu qabto war cabdigariin gaashaheys xasa sheekh ma sarkeen war labadaas nin waxaa la yidhi mustaqbalka madaxweynaha soomaaliya ku heshii waayeen war ayagoo haystayba ku heshii jireen ma mid soo socday ku heshii waaye war guddoomiyihii cusbaa ee gobolka banaadir cumar finish xilkii mala wareegay war abwaan soomaaliyeeda shirib kula dardaarmaa la yidhi guddoomiyaha cusub wuxuuna yidhi isagoon ogaan ammaanka guud aqalka hoose yow imaan oday horaa ku ambadee aqalka hoose yow imaan miyuu yidhi warwar maaysiin ku samayn la rabin uu xilka wareejiyey afartan qof oo shaqaalaha cusub u qortaa la yidhi ma ciyaalka xaafaday ahaayeen waraanaha war idiin hayay dhegeysta gobolka banaadir kala shaandheen iyo kala saari shaqaalaha gudahooda socota xarakadiiyaa ku dhex milantaa la yidhi war guluuyey haddii maamulkiinii la dhex galay oo laydinku dhex galgalanayo ma idin kala dhufanaa war waxaa awal baadaa noo keenay oo kala yaqaanee maalagal xusid waxaa la yidhi bakaylaa wuxuu yidhi roobkan igu da'aayo kama qarqaraayee kan soo socdaan ka qarqaraa eedda ka soo socda xagaay waaye dabayl wada miyuu ka wadaa waraafayeenkii shirka hobiyo cabdullaahi salaad yarow war musharax galmudug miya war musharax kuma sheegin ina dhegayso shirka hobiyo shanta bisha soo xir maaha uu yidhi madaxda galmudug iyo kuwa dowladda iyo kuwa beesha caalamka way ka qayb gelayaana buu yidhi war cabdiqani aadan bare ducaalow aduu wajeeraad ba ka timida buu yidhi yaa ku baray bare ducaalaha aad sheegaysaan kii soomaali diidka ahay ma ahaanino war ninkii badda inagu haystay ma dhashiisi baa inala joogta war qawdhanu badda laysku haystaata barbare maaha maxaa adiga kaa quseeya waryaalahe waryaalaheen warba ma haysaane anigu maanta halkii laysaraabo dhiig iga soo boodi maayo waxaan ku dhimaca walba nusqaan lehe waxaa hargeysa ku da'ay roob balaadiiqa oo dabayla wata dadna waa naga dilay dad badanna waa naga dhaawacay ow dhanow weligay ma maqlin roob qarax watee beenta iska dhaaf waa somalilan qarax lagama yaqaane jiingadihii baa na laayay ow dhanow somalilan war kama hayside laba janana isku dhaar talihii ciidanka milatariga somaliland jenaral tani iyo talihii jabhadda mucaaradka ee jenaral care waa isu hanjabeen mid walbaa kan kale waxa uu ku eeday inuu gacan ku dhiigla yahay mid kastana waxa uu yidhi inta soo qabtaan xabsiga dhigaya war horta adeer waxaan ku weydiiyey adigu ma maxkamadda somaliland baatay warnimayo ayaantan waxaan geedka ka waayey ninkii eedana saaq ahaayo kiig kiigtiisa amay soomtu jeclaayeen kiig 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 yes where is he war aadan isaaq waa xanuunsan isbitaal baydhabo ku yaallu ku jiraaye aawe
qolki galmudug intaas aan ku soo koobay ninkii dhig jiraa war barnaamijka ka socda dhuso mareeba iska soo horjeeda ayo midba marka qayb galaya ala yiri war wasiiradii dawladda xayiraadii ka sare Jubaland wasiiradii Jubaland ka qaaday war ma wasiirada wasiir xabsi ugu jira jiray war wasiirada federaalka iyo kuwa maamul goboleedka ku weel la xukuma waa la yiri mukulaal bilinkeeda joogta miici liba ay leedahay awgii la gub mar walba waxa awood badan ku weel sidii Ahmed Madobe madaxweynuhu yahay walaaliga xayiraad la qaaday waxaan u fahmay Ahmed Madobe muradkiisu waa gaaray aan wada hadalna war waxa la yiri runaan la sheegin ma aha rati dameer ka raad qurxoon beriga Ahmed Madobe kismaayo soo galay ku aqoonsan mayna sidii loo lahaa ayaa xasan sheeginta u tagay buu yiri madaxweynaha Jubaland tawaan ku aqoonsan haddana waxaan filayna qolo kale inta salaam suluuysa inay tiraa madaxweynaha Jubaland war waxaas uurka yaa ta hore u yiri war wasaaradda arrimaha dibadda ka inta Jubaland ka hadlaysa Soomaaliya xurmaan war hadii amirkii boo aalad duqayn lagu dilay maxulaadii awli isee ka jirta war halayaabina waa beer wax dhaalaye war gudoomiye cusbaa ee gobolka Banaadir Cumar Finis ilkii mala wareegay war abwaan Soomaaliyeeda shirif kula dardaarmaa leeyay gudoomiyaha cusub wuxuu la yiri isagoon ogaan amaanka guud aqalka hoose iyo iimaan oday hore ku ambade aqalka hoose iyo iimaan miyuu yiri war war ma haysiin ku sameeyay la rabin wax ku wareejiyay afar daqab oo shaqaale cusub qortaa la yiri ma ciyaalka xaafaday ahaayeen warana waridii ay dhigaysaa gobolka Banaadir kala shaandheen iyo kala saari shaqaalaha gudahooda socota xarakadii ku dhaxmilantaa la yiri war guluu yey hadii maamulkiini la dhaxgalay oo la idin ku dhaxgalgalanayo ma idin kala dhufana war waxa awl badan oo keenay oo kala yaqaanay maalgal xushid warimaha waxa la yiri laba nimo daalish ah qasa ku qarxay waxayna laayeen boolis badan marka waxa la yaaban yahay daalish ta falastiin qarxinaysa Israa'iil iska dhaaftay waradiga muwaalanta Israa'iil yuhuud ma qarxin leed war war ma haysiina waxa la yaaban yahay taalibaanta Mareykanka la heshiinaysa Afghanistanna gumaadaysa tora ma ka dambeeya war war ma haysan waxa laga yaaban yahay shabaabka Kenyaatiga dhaafay ee Soomaalida gumaadaya ee barayira la halgarab sidee leeyahay war waxa la yiri boqolaal jamhadood oo jirta aadmiga quuto islaam sheekta jahada juushki Tel Aviv iyo Washington la jaaliyay horey bay u jireen warboonka xaraam ku darta jamhadaha sheegaysa waraban farax wuxuu yiri jahada ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay dan uu leeyahay maasaga gaalo dilo waye wareedha xilibaan Carab Xasan Cilmi oo golaha shacabka ka tirsan waxay tiri dadka baayaha gaarka qabiyaan si sahlan lagu aaminin oo aan horo shaqo laga siinin war naxariistii baa la yeeday miyey jiri war hadii naafada saas looga baqo kuwii caafimaadka qabaysay la yeelaya war wadaadkii naafada ahaayo diyaaradii daalo bilaashka lagu saaray waa ogeyto dhiga war gabadhii masaakiinteeda la shaqaalaysay naaleed waad maqashay waxay dhigtay maan dheesko arintaasi naxariis la'aan ay keenaysaa naafada loo naxariisto ayay doqoshu kuma jiraan dadka laga baqayo war laga takiyo u dhigna isku qarxinay waayo ay amarka weyn wahay war anti dhowraha guud ee qaranku wuxuu yiri lacag badan la lunsaday war culimada waaweyn soo xiray war xeer ilaaliyaha qaranka wuxuu yiri badda Kenya nu haysataa hadii la xugmiyo raacfaan ma jiri doon cid aanaga in hadii la xugmiyo walaana yeelin war shacabkii Soomaalida ee koonfur Afrika dukaamadooda la boobaya war aduu dukaan maraad aan kaaga boobne war hirshabeel la wabigi ku fataa leen maadinka war haya marna wabigi ba fataa bay ku abaadaan marna waxa ku abaadaan wabigi ba quray war marna waxa la dadkii biyo laga qaadeen marna waxa la argaysa biilana war aanu waligaa abwaan iyo wariye ma taqaan taale ma aan maqal dadka dumi be bilaan dulmi dulmi war arto naga taga haba joojis sameeyo war hadlin war istay war ilaahay ka baa war ay jeeyeen ilaahay la wargeliyay si kala taga war ka dhaha bada